أحمد محمود علي oo ku magac dheer أحمد الشيني oo maanta warbaahinta goobnimo kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay safarro uu ku tagay gobolada Togdheer, Saaxil iyo gobolka Murudajeex oo bulshada la wadaagay fariimaha wacyigelinta ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxa uu sheegay in uu wacyigelin ballaadhan sameeyey. أحمد الشيني isagoo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi: "Aygu waa أحمد محمود علي مواطن استري كشغيا كوفي 19 مراي قبلة مرود شيح تقدر إيه ساحل أنا جوح عن شغلة بلعبي يدوان عيد يدرين أيان سيد بالخبرة ده سيد يدي صوت السنادات ما دام عاد أولى ضحي تدفر بدن أي قبلة ده كوتش وجان وأنا رودير كورورين ميد أصي حتي ميد عاد عنتو وأنا كورورين عيد كسود ويسا يعيد كده جيسته أيان أنا جو بلعبي مركي و عذر كاسي كجود بي تشينا أو جود بي يوروب أنا جو درسي نوع أو هي يدباتوين كأو صوب ذكره مركا وعي جلين لي رادو رتي ووحد وين ولبا مركا وعي جلين لي رادو أشوكتو قارة أفريقيا سومالي أشوكتو كسي أشوكتو سومالن يعني أفريقيا وما بدي أرسل بينه وعي جلين قاتن وحكاه هرمانية مر بدر وحكاه هرمانية إن لو جرام مشروع بسوقاتي waxa laga waxa ka hor imanay in laga la yiraahdo maxay ahayd ninkani maxuu doonayaa waxyaabo fara badan ba ka hor imanaya imika waxa aad moodaa intii sheebaarka wadanka la keenay COVID-19 ka dadka la baaray inay dadkeenu la soo qabsanayaan oo talooyinkii iyo waanooyinkii iyo fikradihii ka imanayay dadka aqoonta leh bahda caafimaadka inay dhageysanayaan markii ay arkeen caalamkii oo sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan laba boqol iyo shan iyo toddobaatan kun oo qof baa u geeriyooday marka laga hadlayo caalamka waxa kale oo ku dhacay xanuunkani shan milyan oo qof marka inaguna caalamkeenu ka mid nahay weliba waxaynu ka mid nahay caalam aan la aqoonsan aan horumar lahayn laakiin isku tashiga iyo dadaalka waa wax garanaysa ay dadku ku wanaagsan yihiin marka waxa weeye wacyigelinta aanu ka bilownay gobolada aan ka bilownay waxay isugu jirtay mid diiniya iyo mid maadiya xanuunkan waad ogtihiin dibo looma hayo waa kala fogaada kala dheeraada fayraskani wax ilaa iyo iminka la leeyahay dawadaasa la hayaa ma jirto siduu u faafayo isbiirka ugu socdaana waa si aada u xawliya waanu simay runtii markaa dadkeena waay ku cusbayd ilaa COVID-19 markaa dadka qaar waxay ku oranayeen ninkani bahasha yar markay arkaan cudurkiibuu sidaa waa laga yaacayay doodo fara badan baa lagula geliyey waxa had iyo goor dadkeena aaminsan waxaanay u ballan qof samafala ah waxay aaminsan dadkeenu inaad mashruuc soo qaatay ama inaad cid ku xumeynayso ama inaad cid ku taageerayso lugtii u horreysay waxaanu marka ka tagnay gobolka Murudajeex waxaanu gelinay xarunta gobolka Saaxil run ahaantii gobolka Saaxil waxaanu kala kulanay wax aad iyo aad u wanaagsan waxa jooga nin maayara oo isku duwan yihiin shaqaalihiisa caafimaadka bara saabkiisa xogayaha dawladda hoose tiinkaasi siday magaaladoodu nadiifta u tahay ayay shaqadooduna nadiif tahay aad iyo aad baan u ammaanayaa Cabdishakuur Cidin iyo tiimkiisa oo Dr. Bashiir hogaaminayo nimankaasi lixda subaxnimo ayay fadhiistaan xafiisada loogu talagalay COVID-19-ka waxaanay ka rawaxaan 10 ka habeeno 24 saacood baabuurtoodu waa istaanbay ilaa 300 oo sariiro ee OC-yadu ku rakibay in bay diyaariyeen marka waxa weeye dadaalkoodu aad buu u wanaagsan yahay waxaanan ku noqday tiraba shan goor marka aanu magaalooyinka tagno waxa aanu la kulmaynay imaamada masaajidada iyo dadka saaxiibal caqliga dadka baraha bulshada gacanta ku haya dadka aqoonyahanka waxa shaqada aan wadnay udub dhaxaad u ahaa saxaafadda Soomaaliland oo meel kasta ay joogtaba garab la siinaysay runtii dadku waa shaqeynayaan waana dadaalayaan waxa weeye waxna wax laga gudbi karaa waa isku duubni in la isku duubnaado oo madax iyo minjabo la iskaashado oo aan mucaarid iyo muxaafid la kala noqon geesta kale waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu cafis madaxweyne u sameeyo saxuufiga samafalaha ee Cabdimalik Muuse Cooldoon waxana uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi marka waxa weeye inan ka yaray miskiinka oo anigu ma jecli horta wuxuu ka sheekeeyay dad buu aflagaadeeyey caruur buu dee aflagaadeeyey
بلادهم كنا مركز صعب كلو يرتهم قارب ده تاج سكويرة كن قربان قرنا يعني أو خلطمة إن كولا خلطمة سومالي لا نورن إلا كل دة كذا لا يبقى كل عفي هذا ندقو هيسنو مرينك كوا هيسوا ما في ملك الله هيسنو ده وما دوشك وحنقع وسنا بشهر بدل نكاس إنه عرورتي سلعيه أو وحلا غير بينه تاريخ وراكسن يا شو سيدنا نبي نبي من التاريخ وراكسن ويا لنا مركها وحنقع وسنا يا مدح وينه مركي كواد ماها لبعضنا ماها إنتي كلنا يعني ولا سمينا نوادي قرنا يا ديم كونك سرع وحنقع وسنا يا نكا مجاهد كا عبد الملك موسى علدون صمفلا اي حيوان كلوك تقو انتو داد كي دافا حيوان كلوها قوان ودود جري وحان شعيلا حي بشا باركيسان بل اناد نكا نكسي دي سو انتاد قاركو قادات قولو يسي هور اكتو حبي نما يودان لوغي دادو تعيد بياني قلب الدنيا